kulanti wanaagsan dawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka, madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo kulan saacado badan qaatay la yeeshay midowga murashaxiinta, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo lagu qanciyey in uu ka laabto go'aankii uu ku taageeray muddo kordhinta dowladda federaalka, iyo ballanqaad uu Cali Guudlaawe u sameeyey midowga murashaxiinta mucaaradka. Natiijooyinkii ka soo baxay kulankaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo xilkii ka qaaday safiirkii Mareykanka ee Soomaaliya mid kalena u soo magacaabay dalkeena, haddaba maxay tahay sababta xilka looga qaaday Donald Yamamoto? Miyuuse Mareykanka doonayaa markaan in uu si adag ula macaamilo dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo korin 2 sano ah samaysatay? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo dacwad ku soo oogtay muwaadiniin isugu jira ajaanib iyo Soomaali, iyo shaqsiyaadkan oo lagu soo eedeeyey bixinta sirta qaranka. Waa maxay xogaha ay bixiyeen? Yaayse tahay dowladaha shisheeye ee ay siiyeen xogta qaranka? Iyo ciidamo fara badan oo ka soo goostay Puntland iskuna soo dhiibay maamulka Soomaaliland, iyo dagaal laga cabsi qabo inuu dhex maro Puntland iyo Soomaaliland. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Jimca 16 bisha 4 Abriil sanadka 2020. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaada dibuliska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara, waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan la faafiyo wararka oo gaarsiiyo saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa xalay to magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee shir ku yeeshay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo golaha midowga murashaxiinta mucaaradka ah. Kulankan oo soo bilowday 4 kadib islamarhaantaana saacado badan qaatay ayaa waxa uu ka dhacay guriga madaxweynaha maamulka Galmudug uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee Axmed Cabdikaari Qoorqoor, waxaana looga hadlay muddo kororsiga loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid horey labada dhinac ay ugu ballameen markii shirar gaar-gaar ah ay yeesheen, ayaa waxaa ka soo baxay in si wada jir ah ay uga soo horjeestaan Galmudug iyo Hirshabeelle muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa isagu ballanqaad u sameeyey midowga murashaxiinta. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa waxaa looga fadhiyaa in ay si cad u diidaan muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo, waxaana go'aankaas ku cadaadinaya murashaxiinta mucaaradka oo ay badankood isku haybihiin, inkastoo madaxweynaha Galmudug uu ku andacoonayo in isagu gabi ahaanba uu muddo kororsiga uusan taageerin. Habeenna ka hor warbaahinta dowladda ayaa lagu faafiyey warqad laga qoray madaxtooyada Soomaaliya sida ay xoguhu tilmaameen, taasi oo lagu muujinayay in 3 maamul goboleed ee taabacsan dowladda federaalka ay taageersan yihiin muddo kororsiga, balse Galmudug ayaa dib ka beenisay kulugulahaanshaha warqaddaasi. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa u muuqdaa mid aan ogoleyn muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo, haddana waxa uu ku dhiiran la'yahay in uu caddeeyo mowqifkiisa markii laga reebo in uu mar warbaahinta ka sheegay in uusan taageeri doonin wax muddo kororsi ah haddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xitaa ay isku daydo in muddo kororsi ay samaysato. Tiyo dhacday maadaama xildhibaanada golaha shacabka 12 bishan Abriil ay muddo korrin u sameeyeen dowladda Soomaaliya. Midowga murashaxiinta ayaa labadan madaxweyne maamul goboleed culays ku saaraya in ay ka hor yimaadaan muddo kororsiga xukuumadda Farmaajo, taasi oo haddii ay dhacdo noqonaysa tallaabo fududeynaysa in madaxweyne Farmaajo laga hor istaago muddo kororsiga, islamarhaantaana caqabad ku noqon karta, balse lama oga sida ay madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle uga dhameyn karaan ballanqaadkay u sameeyeen xubnaha midowga murashaxiinta mucaaradka ah oo intooda badan ama bala dhihi karo gebi ahaan waa isku hayb oo waxay ka soo wada jeedaan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu safiir cusub u soo magacaabay Soomaaliya isagoo xilkii ka qaaday safiirkii hore ee Soomaaliya ee Mareykanka Donald Yamamoto. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa si rasmi ah safiir cusub ugu soo magacaabay Soomaaliya isla markaana xilkii ka qaaday safiirka muddada dheer ee dalkeena joogay ee Donald Yamamoto. Madaxweyne Biden ayaa u xushay in safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Danjire Larry Andrew oo ah rug cadaa muddo badan ka shaqeynaya diblomaasiyadda. Andre
ayaa la mid ahaa 9 safiir oo uu xalay magacaabo Joe Biden kuwaasi oo badankood loo magacaabay dalal Afrikaana safiirkan cusub ee Andre iyo safiirada kale ayaa u baahan inuu ansixiyo golaha aqalka sanadka Mareykanka ka hor inta aysan qaban xilalka loo magacaabay taasi oo qaadan karta muddo bilaa waxana intaasi sii shaqeynaya safiirada hadda xilalka haya Andre ayaa ahaa safiirka Mareykanka ee Djibouti intii u dhaxeysay November 2017 ilaa iyo January 2020 isaga oo ka horna ahaa safiirka Mareykanka ee Mauritania muddadii u dhaxeysay 2004 ilaa iyo 2017 ninkan cusub ee loo soo magacaabay Soomaaliya ee Ilaad Andrew waa diblomaasiyad ugu cadaa ah oo diblomaasiyadda ka shaqeynaya tan iyo 1990-kii wuxuuna ka soo shaqeeyay 9 howlgal dibadeed oo badankood ah Afrika magacaabista Andrew ee Joe Biden Soomaali u soo magacaabay waxa imaaneysa iyadoo xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliya uu aad u xun yahay isla markaana wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay dhawaan ku hanjabtay tallaabooyin ay ka mid yihiin cunaqabateyno ee kadan ama madaxda dawladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay sameysteen muddo kororsi 2 sano Donald Yamamoto ayaa muddo lagu eedeenayay inuu aad ugu dhawaa dawladda federaalka kuna fiirsanayay qaladaad iyo xad gudubyo badan inkastoo markii uu xilka qabtay Joe Biden uu u beddelay Trump 20-kii ee January 2020-kii uu sameeyay isbeddello u muuqday inuu dawladda si kulul ula macaamilayay dadka siyaasada darsa ayaa rumaysan in magacaabista Larry Andrew ee Soomaaliya ay xil xun markaasi amaba ay qaab aan fiicneyn ku noqonayso dawladda federaalka maadaama uu yahay diblomaasi aaminsan dimuqraadiyadda iyo dhowrista xuquuqda aadanaha oo cadaadis ba'an ay kala kulmi doonto dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hadda faraha kula jirta muddo kororsi ay inta badan ka soo horjeedaan dawladaha sida weyn u daneeya arrimaha Soomaaliya inkastoo madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ee dawladda ay iyagu ku adkaysteen in aysan ka laaban doonin sharciga siinaya in 2 sano ay xafiiska sii joogaan. Waa hagaag weli warqaad TV ayaad nagala socotaan iminkana maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay qoraal ay ugu yeerayso 6 eedaysane oo u badan ajaanib kuwaasi oo loo haysto inay ku kaceen falal basaasid ah oo ay faafiyeen xogo ku saabsan amniga qaranka. Eedaysanayaashan ayaa waxay kala yihiin Matt Braden, Qayre Cabdiraxmaan Raage, Rashid Abdi, Emmanuel Diaz, Robson Colin iyo David Hopkins. Waxa lagu wargelinayaa in ay markaasi hortagaan maxkamadda gobolka Banaadir oo uu ka furan yahay gal dacwadeed ciqaab ah oo ay ku muteesteen in ay ku kaceen falal ay ka mid yihiin faafinta xogaha amniga qaranka, sameynta basaasid siyaasadeed iyo mid ciidan waxa aynu ku xadgudbeen shuruucda dalka sida lagu sheegay qoraalkan. 4 ka mid ah raggan waa ajaanib halka 2 kale ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la sheegay in ay farayso in ay raggaasi dacwadaasi u soo diyaar garoobaan. Raggan dacwada laga gudbiyay waxaa ka mid ah Meet Braden oo ah agaasimaha hay'adda Sahan Research oo horey dalka looga mamnuucay waxa uuna mar soo noqday xiriiriyaha guud ee dabagalka cunaqabateynta hubka ee saaran dawladaha Soomaaliya iyo Eritrea. Lama oga sida ay dadkan u soo ajiibi doonaan dacwadan ay maxkamadda gobolka Banaadir ka furtay magaalada Muqdisho iyaga oo lagu eedeenayo in ay ka dambeeyeen in ay bixiyeen xogta qaranka gaar ahaan xogta amniga ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hore waxa u jirtay eedeemo noocaan oo kale ah inkastoo dawladda federaalka ee Soomaaliya aysan tallaabadaasi hore u sii socodsiinin. Ugu dambeyntiina ciidamo ka tirsanaa Puntland ayaa waxay u goosteen dhinaca iyo Soomaaliland. Xukuumadda Soomaaliland ayaa soo dhaweysay saraakiil iyo ciidan horle oo ka soo goostay maamul goboleedka Puntland sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliland. Saraakiisha iyo ciidamada ka soo goostay ciidamada difaaca Puntland ayaa waxaa deegaanka Gooja Cad ku qaabilay taliyaha ciidanka Soomaaliland ee jiidda hore ee gobolka Sool. Ciidamadan ayaa lagu sheegay tiradooda inay gaareyso 10 kuwaasi oo sitay saanadoodii military ee ay kala soo goosteen maamulka Puntland oo dagaal u kala dhaxeeyay Soomaaliland.
saraakiisha ciidamada kale ayaa waxa lagu wadaa in la mariyo nidaamka qaramaynta ciidamada Soomaaliland waxa ayna ka mid noqon doonaan ciidamada ka howlgala xuduudda Soomaaliland ee dhanka Puntland Soomaaliland iyo Puntland ayaa waxa muddo badan ka dhaxeeya dagaal dhanka xadka ah waxaana laga cabsii qabaa in saacad kasta ay dagaalami karaan waxaana dhowr jeer oo hore ee dagaalo ay ku dhex mareen deegaano ka tirsan ee gobolada Sool iyo Sanaag ee Waqooyiga ee Soomaaliya oo ay isku hayaan gacan ku hayntooda labadaasi maamul ee Puntland iyo Soomaaliland qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkeena tan iyo warkaan war lamid ah inta aanu dib ugu kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo